kulan wanaagsan baa wadayaal halkan waa goobjoog tv ku soo dhawaada barnaamijka diiradda oo maalin walba halkan aad ka daawataan maanta barnaamijkayaga waxaan ku soo qaadan doonaa hadii allah awood lahaydmo muushinada inta badan ee laga gudbiyey madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyadoo muushinkii u dambeeyey ee laga gudbiyey maalin ka hor barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa inta uu socdo cabdikariin nuur xasan doobire wasiirkii hore ee bay-ada deegaanka iyo horumarinta maamulka hirshabeelle waxaa sidoo kale marti inoogu ah barnaamijka oo nagala qaybgeli doona haddii allah awood leydmo maxamed cabdi cabdulaahi gibiley wasiirkii hore qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka hirshabeelle inta badan waxaan weydiin doonaa dib u dhacyada maamulka hirshabeelle iyo muushinada inta badan ee kusoo noqnoqday maamulka hirshabeelle iyadoo aynu ognahay in madaxweynaha waare kii ka horreeyey sidaan oo kale xilka looga qaaday inta aanan u gudbin bal aragtiyada labada wasiir aynu daawano marka hore warbixin uu inoo soo diray wariyaheena cismaan cabdallah cismaan oo ku salaysan muushinkii habeen ka hor laga keenay madaxweyne waare in mar kale dib looga laabtay kadib kulan ay xalay ku yeesheen xildhibaanada hirshabeelle hoyga magaalada jawhar uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkan cali cabdullaahi xuseen cali guudlaaw ayay ku sheegeen inay ka laabteen muushinkii dhowaan ay ka gudbiyeen madaxweyne maxamed cabdi waare kulanka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare ku-xigeenkiisa cali guudlaaw xuseen iyo guddoonka baarlamaanka hirshabeelle ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle cusmaan barre maxamed kaas oo sheegay in la laalay muushinkii laga gudbiyey madaxweyne waare maalmahan se la socotaanba waxaa yeelay muushin ama soo jeedin ay keeneen xubnaha baarlamaanka qaar ka mid ah ayuu markaasi ugu jeeda canaan lagu canaanaayo madaxda ama madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle iyadoo laga duulaaya dib u heshiisiinta iyo marxaladda siyaasadeed iyo xagga amniga iyo xagga muxuu ahaay dhaqaalaha iyo xagga guud ahaan xasiloonida dalka ayaa waxay garteen xildhibaanada hirshabeelle inay si cad yacni muxuu ahaay ugu laabtaan soo jeedintii ku aadaneed madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaaw xuseen madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ayaa bogaadiyey xildhibaanadii ka laabtay muushinka islamarkaana tilmaamay in loo baahan yahay in la samata bixiyo hirshabeelle waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo golihii baarlamaanka ee soo jeedinta muushinka ah keenay haddana go'aansaday xaaladda ay ku sugan tahay hirshabeelle markay qiimeeyeen hadday dhanka amniga tahay iyo hadday dhanka horumarka tahay howlihii ka bilownay iyagoo bulshada ay maaragtaya goluhu ay wakiilka ka yihiin iyagoo u turaayo howlgallada socday ee amniga lagu sugaayo iyo horumarka ka bilaaban hirshabeelle si ouna dibu dhac ama hakad u gelin ay go'aansadeen inay muushinkii ay keeneen ay la laabtaan waxaan leenahay xildhibaanadaas ilaahay idinka abaal mariyo waan idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqa madaxweyne waare oo dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in muushinkan uu u noqon doono canaan isla markaana wax badan la sixi doono sidaad ka warqabtaan ciidankii ka soo bilowday beledweyne jidkiisa ka soo bilowday wuxuu soo marayaa buule burda waa soo dhaafay howlgalladii balcadna waa bilowdeen inay iskaga hortagaan fiidoobaa qorshuhu yahay waxaa ilaahay idinkiis usbuucan dhexdiisa la dhagax dhigi doonaa lix mashruuc oo waaweyn oo hawshoodu soo dhammaatay haddii marka dhibaatadii annagu aan sheeganay dowladdu ay bataqaanaa ka garaawday oy wax ka qabatay oy noola soo gurmatay annaguna shicibkeennu iyo xildhibaanadeennu tay soo gudbiyaan inaan colaadsanno maahe waxaa nagu waajibay inaan annaguna saas uga jawaabno cismaan cabdalle warbaahinta goobjoog jawhar warbixintaasi waxaa soo diray wariyaha goobjoog ee magaalada jawhar cismaan cabdallah cismaan iyadoo warbixintu ay ka hadlaysay in laga noqday muushinkii laga keenay madaxweyne waare iyadoo guddoomiyaha baarlamaankana si cad uu u sheegay in la badbaadiyo muhiim ay tahay maamulka hirshabeelle waxaan u laaban doonaa marka martida kale ee barnaamijka nagala qaybgelaysa waxaynu ka hormaraynaa wasiirkii hore ee bay-ada iyo sidoo kale deegaanka horumarinta maamulka hirshabeelle cabdikariin nuur xasan doobire wasiir soo dhowow marka waara waxa uu sheegay
إن تاني أي عنان ونقوم دونتو بل أركتداد بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه أرتوا نصيب دهر وهي لما عنانتو أدو أسوء غرطي مارت إن لعنانا ناين وحد مرده مارت و ولي أو مال فقارة أهم ميدي هاي بشورتي ذو بيهم رحمه الله عنانتي وحقا حنون وحقا ندري من لحدن حلمان نمبر قاري إن يكون ما أرتع علشان أي قرطان إن ملحوين أو صهوشان ليد قريكا إن ويسو قد بيان أيضا نفتر كتو أرين مارتي يعني لو أنا قاعد أكرا ملا فهم فرم مارتي نشا أي تمبراشر ومرايو مركا دي ملحوين مارتي حلقا وقبنا يعني وحلو انتانو مشاريع أنا وكيني انتانو ما أرهولنا وقبنا إنا ما أنتنا أنتي أي كسو عليي وحيلا مرك هل دم أنا كجوز هايستان أو علشان أنا ويحورني أيسن فليني وحدا مولا يسوع شيطان أيسن ماش هذا كبدلين مرك دبعت له حكا سعته وهو جانك استيت ولا تكلم بره وقتي أدد ما حسنت هاي مرك ما عم فيري بل محمد عبد الله هاي وزير وان كسرامة يا مكروه حنو ما دخلني أقول شوك واحد مدا إني يعني سودا وها اللي منحوينه عين السياسي هذا يصنع عين حين وحنا ماشي يجمع قطعني هنا يتهاي واحد كحال مستورة وإيش حدورة اللي جن كديب وعي معنيه وحنا غنى صادق تصبح فرتي وهذا طالنا هذا الله قالي بدو بيها برلمانك أما منحوين كحين كن وكحين قدونه وأنا وحوي ووحي إيش يعني واحد قرب بدنا إني هشيان عسى ما ملحان وعند مدوين كيو دم بعد أوكي لبعت لبعت هذا أمني يمد الرقالة يمد بلاد النمو والملحون يكمل يسي لكن ده سيدا واحد يعني لما قرب بدنا سياسي هذا سنة ما يحين سيد دستوري أنا ما يحين ما هي هاد مركب الحوينة وشغل الحوينة وحي هيد حتى وحوي محل وقف صدي المحل اللي سلقه يعني سيدا حتى اللغة لابتي دستور سيدا اللغة لابتي موشنك حتى سيد دستوري أنا ما يحين مكالا فيريو إن الإراهدو إيش وال عشي وحوي وحلقة لابتي موشنك وحي داميج كتاي بارلمك داميج كتاي وداوع كتاي وحي داوع كتاي قدوميا بارلمك داوع كتاي وحا كالا داوع كتاي مدحوينة هلبتيسة مدين انتي اللي بونو حال مستور كان وحكوة دي كرا أما وموشنسك دفاعي كرا مركي لبادو هدك بدباري مركز دحضو يقوع تكانيسا مركا ما أمين سني إنسان هلشبال لغوصي ودي كرو وحا أمين سنة هاي إنه يهوغانك وصالي هلشبال لأي كقونا وجيه دفوق أي كليهين إيشيك وحا أي ومدن وقابانا يان بارلامان كنا وحا قوداليلة ووح جيرا ووباهان إيادان إن هوصلو إيغو لما هاينا حلدبانا دي تقار لوكال حدوحوتو عشان لو سميو الله إلا هادان موشين كوالا غلابتي حير حوصاتك بارلامان كو حتى ساس مليغي دستور كنا ساس مليغي قدومي بارلامان كو حكدا واجيي إن موشين كان يبدبادو اتهاي شعبك ديغانا هرشي بالا كنول وحان لسو عني إن ملاحويني كان كوري سيدان كل موشين لها كان حلك لغا قاضي متك اللهم عابي ولي موشين دي تاقين مركا ما إسلاي لهاي أما ما واركتها إن بدبادو اي تهمدان بدبادو حقو غي اتهاي لكن بلي طولنا هدنو ولكينا بلي طولنا بدبادو عيا لقلي اوهي وحان سوانو مغوي سيب وحما لغا قبطو انت هنمر والبا بدبادو لقلي لها تاسا قرح بدا مكوري اللي سويديو و هالك باش مكوري ايكا قران توا محي مهوغان حما جلتا مسياسة حما جلتا مسا دستوركي ايان لغو دغميني مكا تاس إلا لصحو إلا هالكاس لصحو چين كاس لصحو دي مر والبا بدبادو نوع بدبادو دي لشيغي يانا دي ما ها سيدي هل شبه مكلا أساسي انتي عفر ودي اللي اسكو كيانو اما إرقل اللي اسكو كيانو اللي راهدو هل شبه لا بعاسي وحن واحد دستورة او هل شبه لا عيدي غتي عديبا موشين بارلمكو كياني ان سيد دستورينا لغو كالبحو أما سيد دستورينا لغا لابتو او بارلمكي لقيو اما ها ان دي عشا انتي اللي سميه اللي راهدو بارلمكو لغا لابتي معني مدقا يو دستور كنو مدقا حراسات كنو ساس مدقا محمد وكوكسون نغندونا عبد الكريم حسن موشينا دان وايسون نغنغلي موزير maamulkii kan ka horeeyay ee cusub leh ayaa wasiirka ahayd marka maxay kala duwan yihiin maamulkii hore maamulkan in horta inta badan xildhibaanada iyo bulshada reer Shabeelle waxay aaminsan yihiin xil ka qaadista ama mooshinka laga keenay ninka Dr. Cabdulla cusub leh inay xogaa maarad qaab khibrad yar ah iyo ay ku dhacday calashan maarad calashan si nasiib darro markii arkeen calashan wixii ka dambeeyay een taas marka waxaan rabaa inaan calaashan aragtida bulshada ka qabta Cali Cabdulla Cusub leh ee qaadistiisa waa sidaas midan kale horta bilaa adanka waxa deeqa cadaalad
هدي أنا أقصيونها وحلا سمين إن عدالة قفل بسرير تزوجي فيها هدي لك عدالة لواي ماش إيش بيو كإيمان أنا جالس سوي ماني ماش أنا وحياة ولا سوي استوى عدالة ضرب وكوربشن كوربشن كانوا وقص عدالة مارتي ومدحي هدي مركب مدحي ولا سكجرو إن إمارات علشان لوه يقعمها عاف مر قوان مال مدو إسكت على ما سكجيف ما سوتي بليش example كوني شن بقول كنت أكون أضال أيا بلك استوى حاسس الدولة ده استيت وسارد المريض أجهزيمه ذا نسواق عليه حتى وزير كمان ما رحت صراحة سواق هذا أيه قام عمره أو قفل وأنت حرمان حد بجيبك عن تقول يوم ما رثي قفل وأنت حرمان يصير يوضعنا وما عمره ليش مرة هدي سنجر مركع عشان يعني ترس بارس يسنجر ما رتع عشان عدار سنجر دي واحد لزوجه ما نمشي بيوكس عوان ما كل بتوه حكينا علشان واحد حسلوني ماشي كإيمان لهاد أيه حسلون ضرب قصعة طا وقالك أوكي وقف فهمي وزير أنا ما حصلت هاي waxa shaqayna adala darre ee jirto oo madaxda wali ay wado xildhibaanada laftirkooda ee mushin ay keenan oo ay ka laabtaan maxaan ku timaan karnaa iyagana xildhibaanada aad iyo aad u mahadsantahay su'aashaas waa su'aal aad muhiim ah runtii xildhibaanada hadda arinta waqtiga ay ku shaqeeyaan iyo culayska meesha ku haysta iyo duruufaha ku haysta marka la fiiriyo inta ka badan ma baqaan karaan hadda waxa weeye cidu ma abaabulin cidu ma arkin ma aysan daba socon dawladda dhexsaamay kuma aysan leen cid kale oo ma arkin hawshan ka dambaysa ma jirin iyaga arkay calaashan sida wax ku soo dhinaysa saxayn waxayna damceen inay iska gediyaan oo meeshan hoggaan calaashan u macquula loo helo markii ay halkaas soo gaarsiyeen waa lagu goobtay hadda waxa maqdisa ismaan sha ismaan gudoomiye baarlamaan wuxuu ka mahadceliyay dawladdu kaalinta ay ku lahayd heshiiska burintan oo maalashan calaashan maxaa la jiray booshingan la buriyo waxay ahayd in xildhibaanada la siiyo xorriyad oo fargelinta laga daayo ama dawladda dhexe ahaato ama xubnaha kale isteedkay ha ahaatee in xaalashan la siiyo jaanis ay cidda ayagu rabaan ku doortaan cidda aan u munaasibin ay ku diidaan wakaa waxaan u fahmay in gebi ahaan aad aaminsan tahay in madaxweynaha hadda talaab haya ee waale xilka laga qaado waxaan aaminsanahay aragtida xildhibaanada intoodaba xildhibaan waa kalaabteen maya aragtida xildhibaanada intooda waxaan kalaabashadan waa mid barashad gooni waaye qofka inta basaro lagu qabtay ayaa waxaas la yiraahdo macna masuul laakiin xildhibaanada iyo qiyaar la waxay sheegeen 57 xubnood ay sajileen in calaashan aragtida ay qabaan qaba sababtoo cid walla xajacla badan isteedka xildhibaanada ma jirto cid uga xog ogaalsan ma jirto example kiyar oo rabo inaan ku siiyo laba golaha meesha ka jirta golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka golaha baarlamaanka gunadooda waa la siiyaa marka lasoo haro golaha wasiirada hal sano jirsadeen hal dar wurga lama siiyo maxay tahay sababtu kuwaan cod ay leeyihiin xilka kaa qaadi karaan kuwaana wax ay kaa qaadi karaan ma arkee maxaa la dhihi jiray hadday wasiiradooda ay jaafjaaf ku helaan wasaaradooda corruption aan calaashan ayagu taala haddii kalena ma arkee calaashan waxba ilisa kaa qaadi karaan macna kale loo fahmi karaa ma jiro cadaalad darad marka hadday korto waxay imaanaysaa meesha ay kasoo bilaabatay soo laabanaysa waxaan la soconnaa deegaanada Hirshabeelle ay maamusho in inta badan gacantooda ay ka maqan tahay oo magaalooyinka inta badan ay haystaan marka dhaqaale xagguu ka soo geli karaa ilaan dowladda keliya ee waxa ay mushaarkooda bixisaa xildhibaanada mararka qaar xitaa joogto ahayn horta deegaanada Hirshabeelle waa deegaano qaniyo labada gobol ee Hirshabeelle la mara dhul beereedka iyo xoolo intuba ku teedsan yihiin haddana caasimadooda waa xor laba caasimadooda gobolku leeyahay labada waa xor degmooyinkooda badan waa xor dhaqaalaha kastamka Itoobiya furan kastamka kale gobolada dhexaha furan airport ay jira waxaa jira maxaa la jira shaqo wax yaab badan jira laakiin si kasta u jiraan hadii san calaashan gacan aaminay isan maamuleynin oon kuma ma deynaayo wax yaab dadka isku diraahayn ku ka tah dhaqaal waa la hela waa la dhaqaal la leen inta adeer Hirshabeelle wax yaab ay qabato ka soo hara sababtoo ah shaqaalaha adeer Hirshabeelle anaga intaan ugu wasiirada wax ka hoosay la magacaabo jira iyo barasaab yaab maxaa horta marka wasiirada in mushaar ay helaan oo shaqooyinkooda ay gutaan wasiirada in shaqooyinkooda gutaan in xaafisadooda ay fadhiistaan ina calaashan maxaa la jira shaqadii loo igmaday qabsadaan waxay ka qabsan la yihiin cid soo magacaawday oo madaxweyne ah waxa weyn wasiirka la magacaabo waxa uu sameeyaa inta badan focal point ama advisor idman oo asagu ma arta calaashan si gooni ah gacanta u hayo anisa aan qadrag wasiirra u tigo xiriir madaxweynu deenow wasiirranahay xilad nasaartay masuuliyad culus aan saaran ma arta gaadiidan u baahanahay waxaan u baahanahay wax ka ma arta service aan u baahanahay maxaan sameynaa markaas uu wadaa sac irmaanadan ku soo xiran tan ma aniga ku lisaayo macnaha calaashan wasaaradaada u talshay ma aragtay waxay ku soo galay iyo saa doonta yeel macnaha calaashan madaxweynaha ay finaayaba okay waxa ku soo noqon doonaa maxamed cabdi cabdullaahi wasiirayaad ka soo noqotay Hirshabeelle waxa uu ka dhawaajiyay Cabdikariin in wasiirada aanan lacag la siin xilliga aad shaqaynayseen sidee wasaarada u shaqaynayeen waan qaadan jirnay anagu baarlamaanka maalinta la siinayo anaguna waan qaadan jirnay marka waxa weeye
taasina de waxa weey shaki kuma jirin ana cadeynaya wasiirki saaxiibka uu la jooga cadeynaya marka waxa weey fiil matalan konfur galbeed oo kale dekad nala xildhibaanadeedu waa naga badan yihiin xildhibaanada Hirshabelle ya wasiiradoodu waa naga badan yihiin wasiirada Hirshabelle wax guna la'aan ka qaylinayn ma maqlaysid wax mushahar la'aan ka qaylinayn ma maqlaysid maxaa Hirshabelle ku koobay taas weey macnihii su'aashan isweydiinay waxaan ku soo shubanayaan siyaasad xumo ayaa lambar 1 noqonaysa siyaasad xumada de aan qof gacanta kuma fidinayo laakiin de cidda hadba marka hoggaanka u haysa ama madaxweynaha noqda ama madaxweyne kuxigeenka noqda ama guddoomiyaha baarlamaanka noqda ayaa mas-uuliyadeeda qaadaya kow capacity-gi oo lagu keeni lahaa ama awoodi ama ii sheeg firfircoonidii lagu keeni lahaa ama fikrad dhaqaale lagu abuuri lahaa ma leeyihiin nimanka hadda meesha jooga iyadana waxay u baahan tahay in si gaar looga jawaabo marka waxaasoo dhan wax iskugu imanayaan waxyaabaha uu cabdikariin sheegayo unbay noqonayaan oo ah in musuqmaasuqi uu laba jibaarmo annaga laakiin waqtigaan joognay amnigu waa ka fiicnaasan jawaahar lagu baan ku mili jirnay dhaqaal waa ka fiicnaasan oo iisheeg gunnada waa heli jirnay iisheeg xafiisyada waa badankooda annagaa furnay marka meesha joogay mashee oricda imika uu waara sheegayo waa kuwii aan brosas garayn ana wasiira brosas garay madaxweynihii waqtigaygii cali cabdullaah xusoobleh ayaa isna luku lahaa waa waqtigii ilaa waqtigaa ilaa imika sanad ayaa waari madaxweynaha ilaa waqtigaa maxaa dib u dhigay in ii sheeg kolba la yidhaahdo bil kasta baarlamaankii baa la dhisayaa madaxtooyadii baa la dhisayaa madaxtooyadii baa dhisan waari wareegay markii horeba hotel ma deganayn laakiin waxa isweydiinle waa maxay anagu maxaan kaga duwannahay koonfur galbeed maxaan kaga duwannahay galmudug wasiiradooda ma qayliyaan baarlamankooda ma qayliyo anaga qaylada maxaan ugu koobay waxa weeye ma laba sano laftarkooda galmudug iyo koonfur galbeed waxay la mid yihiin marka aan fiirino Hirshabelle la mid yihiin waa meelaha ugu badan ee mooshinada laga keeno marka la eego Jubbaland iyo Puntland qeyladooda inta badan ma yarto kaliya marka laga tago hal iyo laba mas-uul oo hadasho marka laga tago oo mooshina sidaan marka saddexdan maamul maxaa ku soo koobay dhibaatada saddexda maamul ii sheeg de horta wasiirada u gaarka iyo kala hadli laakiin tan Hirshabelle xogaha kala wahay had galmudu waa suuragal waana la mid laakiin koonfur galbeedna la mid maaha mifan sikin hadba maamulka meesha jooga ama hoggaanka meesha jooga unbaa waxna toosiya waxna khaliba taasaan kusoo qoobaya wasiir cabdikariin deegaanada Hirshabelle marka la eego webi ayaa maro waa dhul inta badan wax soo saar leh khayraad leh looga faa'iideyn karo xitaa marka la eego gudahaana Soomaaliya maxay tahay dib u dhacyada inta badan marka iyo sidaad sidaa loo gudbi karaa wallaahi aniga aad ayaan u mahadsantahay maxamedow horta hadda marka aniga aan wasiirka deegaanka ahay alashan waxaa jirtay barnaamijyo mashaariic anagu u dhanaan diyaarinay ayaa jirtay webiga Shabeelle oo labada gobolba mara marna wuu qalalan yahay oo beerihii iyo bulshadii dhan ku ooman marna wuu fatahaa oo ummadii waxay ku yeen musiibo alashan marna ammaan lagama ahan waxay u baahan tahay in calaha dhulka loo dhigo oo webiga la kontaroolo management biyahaas ay helaan alashan meesha markay buuxtaan meel ay lagu neefiyo markay yaraadaan looga faa'iideysto mashaariic noocaas ayaan wadnay nasiib wanaag aniga hadda wasaaraddii markaan ka tegay koley ninkii kale wada isagay meesha geeyey isagay u taalaa isaga lagu weydii doona laakiin markii la fiirsho borobaleemka Hirshabelle haysta iyo markii la fiirsho dhaqaalaha iyo maarata khayraadka ay salka ku hayaan ayaan darad ugu weyn meesha ka jirta waa halkan ayaa la dhisi karaa markaan fiirino deegaanada waxaan la soconnaa in khayraadkooda uu yahay mid wanaagsan wax soo saar leh waxaad sheegaysaa in mashaariicyaad u raadinayseen marka maxay taa sababta mashaariicdu ku kalifayso dhul barwaaqo soronaad joogtaan webi maro beera leh dadkii deegaanka ay degan yihiin soo ma ahayn xilligiina laftirkiina in aad gaabisan oo keliya aad ku xisaabtami jirteen dhaqaalo idinka soo gala hay-adaha ama dowladda horta annaga waqtigan aan xukuumadda joognay waa wax sanad ka yar haddana waxaan ahayn xukuumad uu horeysay oo maaragtay annaga miis iyo waxaan ka bilownay waxaan meel bannaan ayaan ka bilownay ee wasaarad calashan wasiir bedelay horta anagu ma aanan ahayn annagoo sanad ka yar joognay meel bannaan ka bilownay ayaan isku daynay inaan wasaaradii anagu aan joognay iyo stateka aan nooleyno marka calashan annaga waxa weeye horta annaga dadkii naga dambeeyey iyo qolay ummadda la weydiinaba horta inaan calashan dadkii saan wax ku wadnay iyo si hadda wax ku socda horta dadka bulshada marqaati ah halka tusaale kalena rabo inaan ku siiyo gobollo dagaal ka socda horta waxaad moodaa xukuumaddu inay u kala qaybsan tahay Hiiraan iyo Shabeelle dhexe
أنت بدنا شباب لا تدري حديث دجال إيه كذا عن مدحون كحكان كوزير كريم يقول رجع كوبا ولا حليه لكن هيران مركي دجال كذا عن مدحون كسيجي أنا ما بدنا يبا عيد كلو هاد أتهاجن أهدان مجر ما اللي هذا بني يلي كفرني هاي أورني دجال واحد بدن دلافتي والله يرى فر بدن الكو كوي على سنت أيه كسيج أنا مركان حكومة تجوني دكتور علي عبد الله عصب يقول قولي صدقي صدق وسير نوا أي ديار إنجيل هل كان نقصار يو أهل درس كلاود يعني كسر جيد بلوينا تغنى إلى أي واحد تغنى ماشل إلى هذا ماش ده وكسر أي وسر ده نقاركين أي تغنى إلى هنا ونقول إن حبة دي جوكسته علشان وحنا نوصل برسيس ويجي كوالي ويجياش كلا نوصل مرك والله أنا قدم بس أي تمر دوار مركوين تقال كوسيد عدي موسيد آمن جوجل أو حد يقدر ياشي دجان كسر جيد قال مدو قان تذكر دجال ما أنا كسر جيدين دجان كلو دجال ما أنا لهين أي هر وسر قيمتي كرشة بلن أجازم أسوي حلقة مياه كتير. ما قال هذا اللي راهم مثلاً ودقم كترسن علشان يران وش شايس واستيت كنا كونفورت نع شو وحكت. مركي لو يجي زي إن غير ما كل راه إن جون لور يجينا لوسبرن لور يجينا قال مدو. أي سنة ترى كسر جلا وحي أصلاً إن كان الله سيع كرشة بل. مركي زي ما ده مراقع يقطع. أنا ذو محسن طهاي وزير محمد واحد أنا يد حقوق قالوا طهاي مامل كهرش بين مركز أنفير إنه مشينا الرئيسون نقنق ذين أما كقول ولا جا عبنا يا محاد إسلام حلك هرش بين وكجرا حلك هرش بين وكجرا دتك إيه الكواه إن مش وقت إيش أي هو جانك وقبتان دستور كان الدبل وقول لابتو وح يمكن سيدا وحلو ولا حال مستور نما هيوان سكدة نيسمي يا حال مستور حال ليه كلام مكا دستور كين وحي قبي قراء لو كتشر دتك قال أي ملح يسلك جلان إيش مامك ملح أي على ليه كلام حتى قضي على بعض صورة حقلوا أساس لكن هذا وان سكدة نيسمي مددا أن شو نان صلاة ما يسمع سكدة إذا مكا لمكين أقول يهند ذي وزير ذي حلال كسوقتي إن أتقب حضان أركان وأتقب وجسان وبسهل العنت السياسة اللي هيلش بالكتشر تاعي كميتاعي وحبوا أركان مركا خير هذا وتكتوك على إنه إنسان ما waxa uu arkayan bay sheegeen nin ama kursigeey raba ama ii sheegay hata iyaga ka iman mayso oo oran maayo wadaysan wax yeelna anagu wasiirada saaxiibaan wadanahay madaxweynaha madaxweynka saaxiibaan nahay gudoomiyaha baarlamaanka saaxiibaan nahay inta iyaga laftooda dhaliil inay jirto isku sheegaya in iyagu ay dhaliil ay jirto way sheegayaan laakiin haddii waanidi siiso qof qaadanaya ama hor u soconaya ma jiro taas baa waxa uu weyn ee dhibaatada dib u dhac keenay ee ugu dambeyntii Cabdikariin wasiir ayaa soo ahayd waqtiga badan waa soo joogtay Hirshabelle siyaasinta ka soo jeedana waa tahay marka xalka maxaa ku jira ugu dambeyntii ee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa odagu haddii magaciisa jigada ka waayo isaga tag dadku haddii cadaalad haan qof baa meesha uu joogo أيوه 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 جوا يا ماش أو وأنا كوخان عسنا الحد دي عدالة درج جرتنا وحلا سوي ما أنا ماش مركز بيو قصارا مركز ده كسر يبقى هين عدالة عدالة خلوا ولا علم وقتي مركز تلوين كي نواد دقي سنين ولنا حارة بدن أو بن أدنى ما يجرو ودقان ذيك جرو هذه حالة فتاة هذه مركز ما حد سيدا وحيا باصر ده مركز صور أو ورسو مركز كتر لك سياسة والله قبل كراو قدام بيتي حالة بالعدنى مو horta waa nasiib darro waxa mudda xataa waar inaannu ku kubra rukseneyn madaxweynaha ama madaxweyn ku xigeenku gobolkii Hiiraan waa gobol oo waliba aad xaaladda bulshadeenimadu ay hay'adaha ugu badan ay joogaan marka soo central kala fiiriyo xaaladaha bulshadeenimadu waxay isugu jiraan mar waxa weeyo waa abaarahaas marna waxa weeyo waa fatahaado barakacayaal barakac bay keenayaan marna waxa weeyo sheegeen lacagti oo kale imiko la socota marqad in kastoo ay digtay bari dhexdaahid waxa laga diiday lacagtiin laga qaato cashka lacag Soomaaliga in Hiiraan laga isticmaalo xaalad badan ba jiray yani marka xaaladda bilaadnimo laga ma eegayo kaliya dhinaca abaar iyo fatahaad laga ma fiiriyo waxyaabaha soo dhan waxay keenaysaa qofku inuu barakaco ama uu gurigiisa ka qaxo meel kale aan waxaana saldhig uu noqonaysa maxay wasaaradii hawsha fulin lahayd siyaasad ahaan iyo ficil ahaan ma joogta meesha nin focal point u qaabilsan oo haddana jiraana ma leh marka waxaan kula talin lahaa madaxda hadda joogta mushinka ka badbaaday kulamid kale waa ku soo socdaa in shaqooyinka culays kala saaro oo ah halka ugu badan ee xaalad sikin waxa keenayo kale amni xumadaana keenaysa amniga haddii la waayo xataa hay'adihii meesha ma tagi karaan qofkii mas-uulka ahna meesha ma tagi karaan
diyaar ma aanu nahay inaan kala shaqeyno haddii iyaguna diyaar u yihiin laakiin u malayn maayo inay ficilkaas ama ay ii sheegay garashadaas leeyihiin wasiir ugu dambeyntii markaa adigoo soo koobaya waqtigan uu naga ilaaday arrimahan ammaankii wax badan waa ka soo sheekeynay sida wax looga qaban karay mushiinada arrimaha bini-aadamnimada hal iyo labo arrimaha bini-aadamnimada waxa wax laga qaban karaa markii boolasiga iyo halka laga heshiiyey haddii odayaashu is haystaan ama marka odayaashu barar isku baxsan yihiin hoos looma daaday karo cidna in walba waxuu isku dayano maata issaab garay marka waxaan leenahay meesha boogta ah haddaan la qudin oo wasaqda laga saaro korha laga dhaydhayo haddana hal ma imaan sidii haddaan usoo fasasaysaa boolasiga ha laga heshiiyo nimanka hadda xilka hayaan ha garteen dadka xuquuqda ay leeyihiin aad bay u mahadsan yihiin kuwaasi waxay ahaayeen cabdikariin nuur xasan doobyale wasiirkii hore bay-ada iyo deegaanka horumarinta maamulka hirshabelle waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelayay maxamed cabdi cabdulaahi gibley wasiirkii qorsheynta iskaashiga caalamiga inta ayaan kusoo gebagabeyneynaa daawadayaal barnaamijka diiradda tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno nabadgelyo